wararka maanta naga soo gaaraya magaalada Caabud oo ah gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in Maleeshiyaad hubaysan saaka waabariga hore ay la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Caabud oo ah gobolka Galgaduud wararku waxa ay sheegayaan in saaka diyaaradaha ka degi jiray halkaasi ay gabi ahaanba aysan ka degin isla markaasna hadda ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha degmada Caabud oo ah Maleeshiyaad ka caraysan dhismaha golaha deegaanka oo ay sheegeen in aysan ka helin xubnihii ay ku lahaayeen golaha deegaanka diyaaradii ka degi jiray magaalada Caabud oo ah garoonkiisa ayaa saaka waxa ay badankood ka degeen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug hadaba wararkii ugu dambeeyay waxa qadka si toos ah ugu jira afayeenka Maleeshiyaad halkaas la wareegtay Awil Abdulle Shaaciye Awil hadaad maqasho soo dhawow waa dhawahay walaal aad baad u mahadsantihiin hadii aan sharaxaad ka siiyo airborka degmada Caabud waa abaaro lixdii habeennimo xalay ayaa ciidamo la wareegeen ciidamadaas waa ciidamo horeyba deegaanka meelo kamid ah ugu sugnaa waqti badan bay ku sugnaayeen waxay ka cabanayeen oo waqti badan ay ka digayeen oo ka maaragtay baateetyo kala duwan ka dirahayeen habka golaha deegaanku uu ku socdo oo degmadan Caabud waaq looga waday in badan bay sabrayeen cid kastoo ay khusaysay waxaa la yidhaahdo madaxda ciidamadan hogaaminaysa iyo odayaasha beesha ee ku abtirsadaanba ay oo sama jeclaha oo beeshaani beel nabad ku suntan oo beel nabadeed ah oo deegaankan waxaa la yidhaahdo intii qalalaasayaashii kala duwanaa ay ka dhacahayeen dad ku suntanaa iyo dad raas ku lahaa midna aan ahayn oo beel nabadeed ahaa dadka deegaanka degan oo canshuur bixiyaasha oo degan oo lafdhabarta u ahna nambarka koowaad labaad ka ahaa markii in badan ay sama jeclanimadoodii iyo wanaagii iyo nabaddii ay jeclaayeen ay ku raadinayeen qismigii ay deegaankan ku lahaayeen dadkii ay wax la wadaageenna ay dad kale u siin waayeen waxay u cawdeen oo cabashada ay ka bilaabeen wasaaradda arrimaha gudaha oo cabdiwaayeel hogaaminhayo madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdikaari iyo qoorqoor bay la kulmeen waxay la kulmeen xildhibaanada deegaankan matalo oo beeshani si gaara dad gaar ugu matala aysan ku lahayn laakiin deegaanka matala haba yaraatee deegaankan dadkan inaysan wax xuquuq ahaan laga siin baa dhacday waa dhag kalaq loo siinin waayahay waxyaabaha aad ka cabanaysaan Cawil maxay tahay walaal beeshani waa beel ballaaran deegaanadan degmadan Caabud waa hoos yimaada ama gobolka Galmudug meelo badan bay ka degan tahay waxaa la yidhaahdo waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa kow ka ah degmooyinka beeshaani ay ku abtirsato oo ay degan tahay waxaba yaraatee xuquuqa ama ka qaybgelin howlaha socda oo maamul dhisidda ahi haba yaraatee ma ay jirto waaye waana dadka beelaha deegaanadan ku abtirsada oo beesha sare beel kamida weeye waa beelaha waxa waaye deegaan ahaan majoritiga dadka loo eego kamid ah sidaa awgeed in badan waxay ku raadiyeen hababka kala duwan oo kale oo maaragtay wax loo raadiyo way suurka gali weyde maxayna yiraahdeen madaxda markaad la kulanteen oo aad cabashadiina la wadaagteen maxaa layn kugu jawaabay geedkaa muuqdaa la degi doonaa waa dhaas weyde xaajo khayr waad jiri doonaa waad heli doontaan waa mudan tihiin waad leedihiin waa dhaas weyde wax walbana sidii ayagu ay ugu talagaleen bay u soconayeen inaan caqabadayno oo horumarka deegaanka aan u istaagno in badan baan iska waansanaynay in badan baan odayaasha iyada iyo caqliga iyaga inagoo kaashanayna iyo siyaasiyiinta iyada arrintaasi aan iska waaninaynay oo aan deegaanka annagoo u furayna aan fadhinay
waayahay bal waxaad ii sheegtaa hadda garoonka waa inay xiran yahay saaki diyaaradihii ka degi jiray caabud waaq waxaa loo weeciyey gaalkacyo ayay ka degeen maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan haddii aan laga jawaabin cabashadiina garoonkiina maadaama aad xirteen walaal sideeda dadku wuxuu deegaanku ku deeqaa in habka wada lahaanshihu uu shaqeeyo oo wadar ogol wax walba loo wajaho wadar ogol haddii ay dhici weyday haddii la istixgelin waayey oo dad gaari ay sunka saarteen oo waxa waaye calaamadii qariiradii atlas oo adduunka oo dhan uu dusha saaranayaybaa innaga dad waxaa laya ku sugan baa inoo muuqdaymaamulkan ee hogaaminaya cawil yaa weeye dadka gaarkaad sheegayso tunka saartay wasiirka arrimaha gudaha ayaa hawshaa dusha saartay markii laysqoloqoleeyo qolada gaarka ahe asagu uu matelo ayuu keligood inuu wax ka dhagaysto oo wax walbaba ayaga uu ka ajiibo oo golihii deegaan waxaa la yidhaahdo iyo maamulkoodii iyo habqaybsigoodii oo asagu si toosaa faraha ula galo hebel iyo hebel iyo hebel ii keena reer hebel iyo reer hebel bayna ka soo jeedaan asaga waxaa la yidhaha qaab tirsada waysaan ballaaran oo xubnaha waxaan la yidhaha ugu muhiimsan deegaankan maamul sabayntiisii horeeta wax ku lahaan jirtay oo xubnaha ugu muhiimsan qayb ka ahaan jirtay haba yaraatee in waxaan la yidhaahdo ka qaybgalkoodii uu caqabadeeyo mooyaane wax haba yaraatee xitaa cabashatooda inuu dhagaysto waa suurtageli weyn waaye walaal wada lahaanshihii markii hadduu shaqayn waaye nin taagtiisu tallaabsanaya meelo meelaha ka muhiimsan baana hadda taargetku yahay inkastoo qorshe military ay tahay laakiin waxaan kula wadaagayaa goobo badan oo goobta hadda saakay xiran ka muhiimsan baa jira dowladnimadu waxay ku wada shaqayn kartaa oo maadaama ad federaala wax walba ay ku gaysgaraysan yihiin dowladnimadu lagu soo dhisay ku socotay waaye haddii federaalkii iyo wax wada wadaagii shaqayn waaye nidaam dowli ah wax sideeda ku abtirsada ay deegaankan kama shaqayn doonaan ogolaasiya la-aan waaye wayna sii socon doonaan hawlu intan kumeeka dabcan caqabadaha dadka shacabka la soo dartayo oo deegaan durugsan oo masaafo aad u fog jirta inay saaka shacabkii ka degaan waa caqabad intaas aan ka digaynay oo ay waxaan la yidhaahdo sabab u yihiin dadka mas-uuliyiinta deegaankan ku abtirsada ah laakiin soo lama dhihi karo cawil idinka laftirkiinu waxay ahayd inaadnaan sidaas samayn oo si kale aad xal u raadisaan soo maa wax walba oo xal ah baan raadinay saacada ka hor waxaan ka imid oo aan ka soo fariistay oo cabashada iyadu ay u tilowday dhuusamareeb baan ka imid waayeer dowlad goboleed baa cabashada iyadu ay u dhaadhacday oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kastoo aan islaanaa rabnay arrimahan maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay dhagaha naga furaysatay maadaama howlwadeenadii arrimahan fududaynayay oo dhan ay dhagaha ka furaysteen annagoo deegaanka u furayna waxaynu u dhaadhacnay heer federaal iyo wasaaradda ciddii xukuntay haba yaraatee wax xal raadinayoon annaga ahayn waa baarti weyne xalkiina annaga hadda halkaasu nagula soo ururay walaal inaad garoonka xiratan ayuu xalka ku soo aruuray goob kasta oo muhim deegaankan waa danta guud maadaabaan ka shaqaynayna nalalana fahmi waaye intaasna aan ilaalinayna wax kastoo deegaankan caqabad ku ah doonista dadkii waxaan la yidhaahda aan wax wada wadaagnay ama mas-uuliyiinta ay wax waday mar hadday noqotay keligay baa leh deegaanka inayna keligood lahayn baanu waxaan la yidhaahdo u xaqiijinaynaa bilaabo kasta oo waxaan la yidhaahdo aan taa ku xaqiijinaynana waan qaadaynaa waayahay fariinta u dambeysoo diri lahayd daawadayaasha ku dhagaysanaya ama ku daawanaya walaal fariinta ugu dambeysa oo halkan aan jeclaan la wadaago wuxuu yahay wax kasta oo
dalka Soomaaliya ka socda ay wada lahaanshiyo iyo wada ogol waxaan ahayn kuma socon karaan xubnaha golaha deegaanka oo 22 xubnood awl inay waxaan leeyahaydo yihiin la xusay oo jadwalku sida ahaa waa la furay 23 baa laga dhigay dadka loo furay waa beela inaga waxaan leeyahaydo magaalada canshuur bixiyaasha labaad baynu ka nahay beelahan markaynu odorasno dad waxaan la yiraahdaa deegaanka xitaa sandaqad kiraahan ka deganayn baa waxaan la yiraahdaa lagu cimaamaday oo la yiraahdaa idinkaas kale oo xubno loogu dara golaha deegaanka deegaanka muhiim buu yahay waa waxyaabaha in badan aan la raadinaynay oo aan nabadooda iyo soo dhaweyntooda aan ka shaqaynaynay laakiin sida hadda lagu dhisay kuma uu sii socon karayo kumana aqbalayna canshuur bixiyaal nabadda siday u daadiyin jireen ku daadiyana ma noqon doonay haddii aan la idmo waxaan la wada lahaynaa deegaankan kama shaqayn doonaan waxaan dowladda federaalka iyo tan galmudug iyo cid kasta oo arrimaha nabadgelyada iyo habsami u socodka daadejinta waxaa la yidhaahda maamulada danaynaysa waxaan fariintayda ugu dambaysa oo aan farayaaya ay tahay inay arrimahaasi indha ku filan inay ku eegaan oo aragti wadaag iyo waxaan la yidhaahdo in dhargarabnimo ku dheehan tahay dadburtiya iyo waxaan la yidhaahdo aniga keligay waa waxa deegaankan ragaadiyey dhammaana deegaanada soomaaliyeed ragaadiyey awlaad baad u mahadsantahay adigaa mudan walaal.